halkan soo fadhiya wararka iyo wakiilka gabadhka soo halkan fadhiya taliyaasha ciidamada dhammaan wada sharafta iyo xafladda kasoo qayb galay waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka runtii oo badan xaflad cabnoojeed oo warbadaha baasimeen guud ay xilka kula kala wareegayaan runtii abaasimaha hore diiwaanu waaribaynaa waanagu ducaynaynaa insha allahu in mas-uuliyaddii iyo waqtigii xilka qaranka oo u soo shaqeynay maaha nin saaxadda siyaasadda qoroso maalinta wiritaan mas-uuliyasanoo waa nin sina yeera muddo badan soo shaqaynayay dowladnimadana wax badan ka yaqaana xildhibaanadana runtii bay wata utirtamayahaa marka insha allahu waxaan u rajeynayaa in uu taaram dambe iyo waqti dambe insha allahu siyaasadda uu shaqada isagoo inta ka sarreeya uu ka soo noqon doono meelo fiican iyo guusisho fiican runtii insha allahu ka gaari doono aqoon badan beriga hore isumaanaan lahayn laakiin maalin dhaweyto ayaan iskula sheekaysanay dabadeetana de wax badan baa iga soo dhex baxay wax badan runtii waan ka ogaaday digreetadiisana markii xilka laga qaadayna annagoo wulihiis soo gaaray mee runtii aad baan uga nahay marka waa iska sugaa taa intaas agaasimihii baraan oranayaa agaasimaha cusub halkan kasaku insha allahu isagaa usoo lahaa inaan imaato anagu hawl badan iyo shaqo badan runtii noo taalay sababtuna waxay ahayd agaasimaha cusub abtaan oo ah abtanimo halkani keentay intii abtanimo ayaa halkani keentay agaasimaha cusub waxaan leeyahay abti soo dhawow adigoo marka hore wadda wasaarad kala joogay oo shaqo kale iyo mas-uuliyad kale iyo xoolo kale hayay haddana imika waxaa lagu dhigo marka waa shaqadii gaashaanigii aad joogtay difaaca baad ku jirtay difaacii horta waad ka baxaysaa waxaad u wareegaysaa insha allahu bacda garsoorka cadaaladda lagu soo booli qandaraasyadu waa hay-ad garsoor ummadda iyo shacabka wixii hawl qandaraasya ay u marisabay ku garsoortaan insha allah ilaahay waxaanu kaaga rajaynaynaa inaad garsoorka iyo tiimka hore meeshaad joogay rag odayaalo oo dhalinyaraa baad kusoo buurtay annaynad waaya aragnimada dee aad leedahay kusoo biiriso ayaanu rajaynaynaa marka waanu kugu ducaynaynaa ilaahay xilka iyo mas-uuliyadda ha kuu furo dee nin kaloo abti ku weyne waa kaasii hooyo weliba aad u abti jecelda cabdicais xaga weyne laba midan bay noqonaysaayo cabdicais horta abtiyaashii u jecelyihi qoladan isaga abtiyaasha u aad buu jecelyihi waa meelahaas ma aragtan isagoo fagaarayaashaa kaga faanaya adna abtuu ku yahay marka midun bay noqonaysaa oo in cabdiciskeenu abtiyaasha jecel yahayo inaynu kuwa abtiga u yahay jecel yahay adiga waxaqaayeela kaasoo baxaysa halkaas iyadana iyaduna ay ku noqonaysaa marka taasna intaasaan runtii aan ka odhanaya marka laga yimaado dee agaasimuhu baryahanba agaasimayaasha agaasimihii kale macalimtana isadana isaqoone halkan uu fadhiyahay bahda shirkii ceyragaabo dabadeed digreetooyinka madaxweyneyaasha way badnaayeen xaggaasi marka waxaan leenahay de wasaaradaha iyo hay-adaha muhiimkaana marba meel waa kusoo siqaysay marka hadday kaayiga noqoto iyo hadday ku kalo ka sarreeyo noqoto wasiirana sidii caragaabo dee axdiga madaxweynehu ballan qaaday insha allah inaan ku weyga kacnana diyaar baan u nahay insha allahu haddii reerkaasi deegaanadaas kugu soo dhaweynayo insha allah inuu kaayaga banaynana insha allahu iyaguna diyaar baan u nahay marka ay fafaalo fiican baa runtii muuqda inta shaqo badanoo tii shaqada iyo tii deegaanku labadaba waa ku yaalaan labadaba ilaahay ku asturaa leena asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu